ra'iisul xukuumadda federaalka Soomaaliya mudane Xasan Cali Qeyre oo xalay kulan la qaatay hoggaamiyaha Ahlusunna wal Jamaaca Sheikh Maxamed Shaakir Cali Xasan ayaa kala hadlay arrimaha la xiriira wadahadalka galmudug ee Ahlusunna isagoona caddeeyay in dowladda ka go'an tahay in wadahadaladaasi laga dhabeeyo guddiga uu magacaabay ra'iisul wasaaraha ayaa waxay kala yihiin wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya Yuusuf Garaad Cumar iyo wasiirka arrimaha gudaha Cabdi Faarax Juxa hoggaamiye Ahlusunna wal Jamaaca oo maalin ka hor soo gaaray magaalada Muqdisho isla markaana kulamo la qaatay madaxweynaha Soomaaliya iyo ra'iisul wasaaraha ayaa shuruud ku xiray sidaay sheegayaan wararka ka qaybgalka wadahadaladaasi wuxuuna ugu baaqay madaxda ugu sarreysa dowladda Soomaaliya in aanay wadahadallada qayb ka noqon xildhibaanno ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya oo ay sheegeen Ahlusunna inay markii hore qayb ka ahaayeen khilaafka u dhexeeya dowladda iyo Ahlusunna wal Jamaaca. Ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xasan Cali Qeyre ayaa wuxuu aqbalay codsiga hoggaamiyaha Ahlusunna wal Jamaaca Sheikh Mashaakir Cali Xasan ee ah in xildhibaanno ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya laga joojiyo ka qaybgalka wadahadalladaasi. Wadahadallada u dhexeeya galmudug iyo Ahlusunna wal Jamaaca ayaa la filayaa inay ka bilowdaan magaalada Muqdisho isla toddobaadkani. Doorashada madaxweynaha galmuduga ayaa lagu wadaa inay dhacdo 30-ka bishan iyadoona Ahlusunna lagu soo biirinayo. Ahlusunna wal Jamaaca ayaa hore u sheegay in tabasho badan ay ka qabeen dowladdii federaalka Soomaaliya ee hore. Wadahadallada u dhexeeya maamulka galmudug iyo Ahlusunna wal Jamaaca oo ay garwadeen ka tahay xukuumadda federaalka Soomaaliya.